Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay Haamaha Kaydka Shidaalka ee magaalada Berbera Ahmed Ibrahim Abdi ayaa maanta xilkii kale wareegay maareeyihii hore ee xilka laga qaaday Haysan Embassy. Xaflad lagu qabtay hoolka shirarka ee Haamaha Kaydka Shidaalka ee magaalada Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Saaxil, meyr ku-xigeenka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, gudahan shaqaalaha Haamaha Shidaalka ee magaalada Berbera iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi xilwareejinta ka hadlay maareeyihii hore ee xilka laga qaaday Haysan Embassy oo isagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay iyo sidoo kale lacagta uu maanta wareejinayo ee ku jirta khasnadda Haamaha Kaydka Shidaalka ee magaalada Berbera. Maalintii aan xilka la wareegay qiyaastii waxaa laga joogaa saddex sano iyo bil, markaa maalintii halkan xilka kula wareegaynay iyo maanta way kala duwan tahay. Sababtu waxa weeye, markaa shirkada wadaniga ayaa gacanta ku hayay Haamaha Kaydka Shidaalka, dowladda la wareegtay, haamihii waxay shirkada waxay qoonsadeen mooyaane maalinta horta nooma iman. Marka maanta nasiib wanaag, dowladdii baa horta isku wareejinaysa laba nin oo la soo magacaabay, dowladdu soo magacaawday ayuu midna wareejinayaa midna ku wareejinayaa. Marka horta xaggaasi waa horumar. Waxaa kaloo idoo jirta, marka hadda anu meesha aan la wareegay meesha shir nagu baan iman, taa waxaa lagu wadaday nimankii shirkadahana waxoodi way qaateen, wax kale dowladdu lahaydla markaa may jirin. Laakiin axmed waxay doontaba ahaatee halkan ka sheegi doonaaye waxoogaa lacago faraqabsi ah ayaynu ku wareejinaynaa. Soo maad arag, muddada aanu joognay meesha ee saddexda sano iyo ama aragtay bisha, waxaanu soo saarnay lacag uu qiimaheedu leeyahay 19,344,400 waxaa idin sheegaya. Markaa maanta oo aan halkan hadda ka cadaynayaa, lacag gaaraysa 499,000 sunuuda iska daa waa 499,000 oo dollar horta akawntka ku jiraan. Soo maadaran, waxaan idin sheegayaa oo kale lacag gaaraysa waxa weeye 284,000 ayaa iyadana aan waxba ka laalaadin taa akawntka ku jirto. Markii aanu xisaabinay lacag intaa leeg ayaa ilaa iyo darraad noo haysay wasaaradda maaliyaddu. Axmed Ibraahim Cabdi, maareeyaha cusub oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa halkaasi uga mahad celiyay madaxweynaha Soomaaliland ee xilkaasi u magacaabay, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu qaranka si hagar la'aana ugu shaqayn doono, isagoo dadkii xafladdaasi ka soo qayb galayna ugu baaqay inay xilkaasi ugu duceeyaan. Runtii marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay weyn ee maanta igu simay inaan halkan joogo oo aan u shaqeeyo dalkayga anigoo muddo badan oo 4 sano ah ka soo shaqeeyey dal fara badan oo adduunka. Maanta waxay tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn inaan ku soo noqdo dalkaygii, oo intaa ii hadhay haddii eebeydmo aan u shaqeeyo dalkayga aan kaga tago, at least waxaan ku xasuusan doonaa insha allah ilaahay idinkii. Waxaan Ilaahay ka baray rajaynayaa aniga shaqaalaha ila shaqeyn doonaa, nimanka ganacsatada ee aanu xiriirka leenahay, iyo dhammaanba dadkii aanu shaqeynayna ka qaban doona insha allah horumar la taaban karo haddii eebeydmo. Waa la socotaan iminka magaalada Berbera waxaa ka socda muxuu ahaa mashaariic waaweyn. Dekedda Berbera insha allah waxay noqon doontaa meel muxuu ahaa xudun u ah dhaqaalaha geeska Afrika iyo bartamaha Afrika. Marka waxaan rajayn doonaa inaan qayb weyn ka qaadan doono horumarintaas ilaah idinkii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi oo ii magacaabay runtii ii igmaday inaan hawshan ballaadhan aan hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo oo wax weyn ka qaban doono Ilaahay idinkii. Saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha halkan wakaaladda Haamaha, madaxda muxuu ahaa gobolka, akhyaarta reer Berbera oo aad si qiimo iyo qaayale noo soo dhaweeyey. Runtii maanta hadal badan iima yaallo. Waxaan rajaynayaa maalintan aan xilka wareejin doono haddii eebeydmo in horumar aan intan maanta la qabtay intii horeba aan ku siyaalin doono Ilaahay idinkii. Marka maantaasa hadalka badan inoo yaalla
جنرال أحمد علي النور يوسير هوري عمر شعيب ويجون هالكاسي كهالي أيام مسؤول كان عصوبة حلك الله صم جعبي ورتشيين حلكاسي لهي كوأسترو هالكايسيم سبوتين مسؤول كوري حلك وريتشين يا كلمة دي ده أنا كوحوي كلمة ده كورن هاي ولا هذا ما رأي ما أنت نسيبك يسوي هالي إلى هالك خلك كل كله وريجان حسن أحمد إبراهيم ملها هو مركي لبادي وحالك حلك وريتشيو أنت بدل ما وجي وحها معموله كاستمكا الوقت اللي حاضر إبراهيم قال 93 حسن وأنا ما نقانه وأنا شرف له وأنا كوامان ما يلبى ميشو شو ما لي تقرفوا بحضره وياه وأنا كسوق أبو قاتي من هجك وضكا وحانوس النقلية صاحبك يا أحمد إبراهيم أحمد وحوي إن خبرت بدني بدل معمول ولها أو كسر شغيل لما بعدي سوماليا أتكو بترول ياما وأبو تبعي وأننا كو غاي معمول يو كباسيتي بيلدينغ يو هيومن ريسورسز ذا لوغا شغيو أكو نسيب بدل ما ليدهين إنه أحمد خبرة فرت السنة كبدل ودمرة هذه كورديس ما هي إنفراستراكشر كود بس ما هي وحاي ويا دان تتكو ذا خبرة دي بروفيشنالز كلام يدمت ويا دان سي أن حسن وأنا قيمة لهم تي أدون أكسن وصار الشاقي meelo badan wadanka wax ka soo qabtay xagga waxbarashada isagoo ka shaqeeyay hay'adda African Education Trust la ilaalinayo isbaranay oo ninka aad runtii aad u fiican buu ahaa waxa la haasan ninka yar baa soo magacaabay markii hore sabar ka nuuyo lagaa jignu ka yiri wey wad madaba marka runtii Ahmed Nawasa Ahmed Ibrahimsa loo sheegay isna waa nifi insha Allah yar rajeynayna runtii sharaf bayno tii dhamaantiin inaynu maanta ka soo qayb galo حفلتين حلوري جنتا ماري هورين سيسوغوتينو ماري عصوبة هاي Haamaha Shidaalka إن سودوينو إن ماري عصوبنا إن شاء الله تعالى وحنو بالنقاضة إنينا نسودوينو سيدا يسي لاميدا إساقنا سياسو كلان كريتشينينا إن وحنا دي عاد ولقبا يان وماركتي كتها غيرسانا هاي دمان وناقا يو فرحاد دا ماركتا إنو هالكا كوري البادا ماري حلكا كوكلاوريغا يان maareeyaha hore runtii waxa amaan la sheegay waa marxaatiban uga kacayna waxaan leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wadankaagi baad u soo shaqeysaa abaalkiisa ku siiyo maareeyaha cusubna aad iyo aad baan soo dhaweynayna maamulka dawladda hoose aanu ku hadlayaa afkeedana si dhow ayaan la shaqeyn doonaa maray ku xigeenka Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Afaan Xamud Abdo iyo Jeneer Rashid Aydido iyaguna halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay ka bixiyay masuulki hore ee xilka wareejiyay sidoo kale waxay soo dhaweeyeen masuulka cusub iyadoo sidoo kale halkaas jaysado lagu gudoosiyay maray hore ee Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Xasan MBC gudoomiyaha gobolka Saaxiib iyaguna halkaas ka hadlay ayaa masuulkan cusub ee xilkan Haamaha kaydka loo soo magacaabayna soo isla markaana si sabootiyay masuulka xilka wareejinaya kulaysanaha dawladnimo ayaa ka mid tahay in xil maalin kasta marka la dardar gelinayo shaqada xukuumadda dawladnimo in xilka la kala wareego oo mid cusubna la soo magacaabo kii hore la soo sagootiyo marka Xasan muddadii aan wada shaqeynayna runtii sida halka laga sheegay laga cadeeyay wuxuu ahaa oday nagula shaqeynaya odaytinimo si wanaagsan shaqada u waday runtiina meesha horumarka halka laga sheegay sameeyay waan ku hambalyeynayaa waan ku aamanayaa Xasan waxaan leeyahay intii aad qabateen waad ku aamantay iyo waxyaabihii hore ee dalka aad soo qabatay imbakana kulli deewal wada shaqeyn doonaa waxa weeye dalka gudaha umad ka shaqeyn ama private ka shaqeyn ama marka laba hal lagu magacaabo oo nuxii soo gateena khayr baan ku rajeynayna gudoomiyaha maareeyaha cusub ee la soo magacaabay Ahmed aniga oo ku mahadnaya magaca gobolka Saaxil si weyn baan ku soo dhaweynaynaa marka hore waxaan ballan qaadaynaa inaannu kula shaqeyno oo aanu hareeraha kula istaagno oo aanu shaqada adiguna hareeraha kula hayno adigana inta halka Xasan ka sheegay waxaan fikirka ku haynaynaa inaannu mar walba horumarkeeda Haamaha seenu sii horumarin lahayn ugu dambeyntii labada mas'uul ee xilka isku wareejinaya ayaa waxay kormeer ku soo mareen Haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyadoona mas'uulka hore ee xilka wareejinaya halkaas ku soo bandhigay gaadiidka wareejinayo Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera hadal
oo hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.